bsmillaahi wa kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwoyin xukuumaddii xamse cabdi barre oo maantay golaha wasiirada shir u qabatay oo xada kulankan waxaad mooddaa inuusan caadi ahayn kuu soo durka oo dhowaada haatan southa media coratn dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weynleh sida caadada ah xukuumadan la baxday dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisal wasaare xamse cabdi barre oo dadka badanaa ay u garan og yihiin ra-iisal wasaare waarikow ayaa mar walba waxay kulmi jireen maalinta khamiista ah oo soomaaliya saytal ayaamka uu soo dhow yahay oo nasiinada bilow ama barbilow ay tahay haddaba maantay oo axada marka in xukuumaddii dan qaran ay kulanto islamarkaana habeenno ka hor masaajidada laga baroorto iyo meelaha maxfalada ah afur aan masaakiin loo samayn jirin baan masaakiin u afuraynaa inay dhahaan fiqi uu macrofon qabsado uu ka baroorto afurka in taraawiixda ay ku ururaan waxaa loo badinayaa dhibaatooyinkii ka soo gaadhay kulankii magaalada garowe ay isugu tageen madaxda dalka ee hore iyo kuwa hadda joogaba sida maxamed cabdillaahi farmaajo sida sheekh shariif sheekh axmed sida profesor cali maxamed geedi ra-iisal wasaarihii hore ee dalka sida siciid cabdullahi deni iyo e dowladiisii sida doctor cali siciid fiqi ee guddoonka baarlamanka mayland ahaana safiirkii soomaaliya u joogay midooda yurub sida xildhibaan xasan cabdi nuur oo u tartamay guddoomiynimada baarlamaanka federaalk soomaaliyeed fifteen may shan iyo tobankii may intaan la dooran xasan sheekh maxamuud labaatan iyo labaatan iyo labada ka hor sida ma arkayse calibogadi oo xildhibaanada maylan uga cadcad ka tirsan iyo kuwo kale oo kulanajiis uu ku jiro taliyahhore e taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalk soomaaliyeed hadaba waa la kulmay baa layidhi xukuumadii damul jadiid ee xamse uu hogaaminayay waxaa layidhi way fadrhiisatay ha la kulmee maxay ka kulmeen maxay ka warameen bal qoraalka ay soo dhigeen eega ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxsoo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka taas oo ku salaysan qorshaha xukuumadda dan qaran ee casriyeynta dowladnimada soomaaliya ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha waxsoo saarka looga fadhiyo sidii ay dalka u gaarsiin lahaayeen isku filnaansho dhaqaale isaga oo kula dardaarmay in ay yeeshaan wada shaqeyn dhow si wadajir loogu xaqiijiyo hadafka xukuumadda ee la xiriira isku filnaansho dhaqaale oo ay soomaaliya gaadho kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira barnaamijka istaraatiijiyadeed ee bangiga horumarinta africa iyo qarashka isbedelka qaranka iyo labiska warsha warshadaha wax-soo saarka dalka dadkan ma waxay u waramayaan reer aakhiraad ilaan reer aakhiraadku kuma soo jawaabi karo laakiin waxwaa u sheegi kardhaa qhubuuraha intaad dul tagtid waxaa u sheegi kartaa maantao dhan waa daldalmi kartaa laakiin kuuma soo war celinayo ha yeeshee dadka nool nool haddii aad wax khaldan aada u sheegtid sidii bahaayinka aad ula hadashid de way kula soo hadlayaan waxay ku dhahayaan maya waa khaldan tahay been baa sheegaysaa marka xamse cabdi barre iyo xasan sheekh maxamuud damul jadiid in ay n g o ku socdaan aan kuu sheegaya ko marka ugu horeysa bankiga africa maxaa meesha keenay midda labaad haddaa wax qabsanaysid cashuurta magaalada muqdishow ummadda waa ku kordhiseen dekedda waxaa ka dhigteen boqolkiiba boqol haatan way xirantay masaakiintii dekadii waxaa weeye waa lagu cadaabay wax soo saarka dalkay qayb ka tahay cashuur baa ka qaadanayseen dadkii waa la dhacayaa baarihii tuulo tuulo u gudbi kartaa male meel walba al-shabaab ayaa goostay oo idinka idiin shaqeeya ama aa la shaqaysataan oo shaqaale u tihiin idinkuna shabaabka sharciyeysan baa tihiin oo dowladda ah iyagana askartii duurka ku jiray wey waa isla shaqaysaan cashuur baa dadka ka qaadaan beled iyo baadiyo ummadda naftaad u keenteen yacni dalaan xoreynaynaa baa leedihii dhul hor laa qabsanaysaan sidee wax loo soo saaraa dhul aan xor ahayn dadkii beeraha ma beeran karaan dadkii isuma socon karaan ganacsigii dhuuntaa ku dhegteen maxnihi masaakiintii akownadoodii waa la wareegaysaan hantidii waa dhacaysaan dhulkii waa boobaysaan marka yacni kaabayaal dhaqaalaan ka hadlaynaa macnahaasi waa maxay xamse cabdi barow adiga iyo xasan sheekh maxamuud waa la idinka yaaban yahay wax la yaab laa samayseen waxaan caqliga bani-aadamka gelaynin ayaad meelaha la taagantihiin midda kale maxaa beenta u sheegaysaan war annagu garoowe kulankii ka dhacay ayaan ka walaacsannahay wasiirada ayaan shukaaminaynaa ilaan wasiiradu xildhibaanay u badan yihiin maadaama isniintii wixii ka dambeeya dastuurka aan qab iyo quc aan rabno ummadda soomaaliyeed inaan dictatoriyeed ku gelino dalka aan qalibno shacabka aan qalibno sistamka federaalk lagu heshieye aan language... qalibno waan manihii hal mar meel si kale uguma kulmi karne manihi xildhibaanada oo hadana wasiirada ah manii qaab aan ku shukaansanaan rabnay xamsw maa sidaa dhahdid daarood uu kuugu asaaray wuxuu kuugu asaaray kursiga raiisal wasaarahaad ku fadhida nidaamkii ilaa iyo lixdankii lagu soo heshiiyey oo adiga nafsadaada shalay manii aad ku fariisatay kursigaygii hala baabi'iyo kursigaagaan baabi'inaynaa inte lagu yiraaday baa waxaa leedaa hay waan idinkala shaqaynayaa kursigaygii iyo gurigaygii in lagubo nasiib daraaku hayste amse cabdibare marka maa toos u dhahdid anagu waxaan u kulanay inaan xildhibaanada wasiirada ah ama wasiirada xildhibaanada ah inaan shukaamiyo maadaama isniintiio wixii ka dambeeya qubqac la rabo in lagu ansixiyo shukaamisaan ku jiray ballanqaadyo inaan u sameeyo golaha wasiirada si ay dastuurkan qaabta daran oo dictatoriyadda ay u ansixiyan saas ma iska dhahdeed xamsow maxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha laga shiraayo xaqiiqda iyo sirta waad haysaan hadda marka kulanka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay guulaysta adduuniya akiraba firdowsa aniga reer abtiyaday baan aduna ugu jeclahaydigilamire heefla nimahankii murtida badnaa sinjiiga soomahali niimaankii saxloooo yaqaan ayahaan mackanuu huogayo maamadeydu tahay gobalka maa ilahaana gaar bay u lehe yihiin madaxa day noqota suhuula sareay qabaan jayiga soomahaali ayahaagaa u bahaxad wey riti ahaan aoo brakedadkaa biritis we ahaan ohohda barwahaaqdiiyo nimcaaga dhextaaldaqahado

الله عذب وهو لعكته صو قلا. الله عذب وهو لعكته يشيك هذا